inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariistay saddex ruux ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo nooca loo yaqaano land cruiserka oo ku dhacay duuleedka degmada sheekh gaar ahaan deegaanka dubur oo ilaa 14 kilomitir dhinaca koonfureed uga jira degmada sheekh dadkii ku dhintay shilkani ayaa waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee degmada sheekh taliyaha booliska degmada sheekh iyo sidoo kale taliyaha taraafikada ee degmada sheekh agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada sheekh iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey shilkan ka dhacay duuleedka degmada sheekh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa maanta ka dhacay maxay tuuleeyaan degmada sheekh shil gaari oo halkan ku soo gaarsiin maxay tuuleey saddex qof oo wuxuu ahaa gaari lan gursala oo ka yimi burco una socda hargeysa waxaan saarnaa saddex qof saddexdii qof gaarigaa saarnaa maxay tuuleey laba ka mid ah ay ka mid ahaan baan ku keenay waxaa kaloo ka mid saddexaad oo dhaawaco aada culus kaa saddexaadna isla markiiba marka loo keenay adigu gaari laanguruusero ka yimid xagga burco xaggan hargeysana u socday ayaa ku dhacay halkaa biriishka tuureed marka halkaas ku dhacay saddex nin baa saaraa saddexdiinaba way dhintay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun marka waxa weeye waxaan leenahay sabriye iina allah naga siiyo bismillaahi raxmaan raxiim maanta degmada sheekh waxaa ka dhacay shoorahdeeda waxaa ka dhacay gaari le gurusale ayaa ku dhacay ku gudoomay biriishka dumarada agteeda waxaana la socday saddex nin saddexdii ninba waa dhinteen allah naxariista baa leenahay halkan inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaa shil baabuur uu kula dhacay tuulada dubur ee degmada sheekh gaari laa gurusale saddex ninoo saaraa laba markii hore dhinteen midna dhaawac waa dhakhtarka la keenay uu dhintay saddexduba way dhinteen ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo saddex iskuga helo isku faamiliya bay ahaayeen shilkaa xun baa ka dhacay degmada maanta inshaa allah ilaahay iyo jannadii firdowsa ha geeyo dadkii way ka dhinteenna samir iyo iimaan ha la siiyo iyo qaranka somaliland dhammaantoodba shilalkaasina way iska badiyeen had iyo jeer in taxadir lagu sameeyo baabuurta oo laga warhayo oo ay aada way habboon tahay dee inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay naxariista baa leen sidaasaa dhacday maanta وفيصل آدم إسماعيل تلفزيون كقرن كسومالي لان تجمد الشيخ